kulanti wacana wanaagsan daawadayaal meel kasta oo joogtaan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkiiba waqtiyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka soomaaliyeed toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah fanaankii ugu horeeya ee studio soo fariista samaan aad iyo aad wareesi wariyo saag fadhiisto waa inkastoo uu fanka uu ku cusub yahay haddana waa wiil aada u daayar sakriya xasan barre naanaasna salaan dahabaa lagu yiraahdaa he kolay salaanta dahabkii uu idinla dhaafin annagana cc dahabigaana barnaamijka kaaga bogan doona hadduu ebraali ka noqdo inta barnaamijka uu socdo su-aalihii ayaan ka marneyn oo aan ugu talagalnay sakriye inaan weydiino aan ku soo dhaweyno marka hore barnaamijka soo dhowo waa mahadsantaa baaye qaali xamdi waan ku dhawaa barnaamijka TV-ga qaranka Soomaaliyeed waan ku faraxsanahay inaan maanta studio fadhiyo si wanaagsan adaa nasiib leh wareysigu ugu horeeya lagaa qaaday TV-ga qaranka oo noqda Soomaan aad iyo aad way jiraan wareysi kale laakiin wareysi TV-ga waa markii ugu horreysa markii kuugu horreysa waata heestaad ugu horreysa barnaamijkeenu ku daafuranayna waa qof iron aad iyo aad kale qof kuuron ku bilaabanayna barnaamijka ereyada iyo laxanka qof iskale heesta waxaa jiraa qof iron oo heesta jecel ah waxaa sameeyey yaan saaxiibanahay yiraa samatalis qisada isagay ka turjumaysaa laxanka aniga isku dayay adaa isku dayay heesta kugu rasmiya marka aqaan waa garti muusigana waa ustaad subxaanya ustaad subxaanya tumi aan idinkaga dhex baxo sakriye iyo heestiisa qof iron qoys lagu qaboobiyo marwo lagu qancaatay qofna kulama simaye qeyrka ugu sareeyaqoys lagu qaboobiyo marwo lagu qancaatay qofna kulama simaye qeyrka ugu sareeyaabi yasmin waan ka deeqday qamun yadayga biisay qalbiga daweysay qaxar kugu iloobay qaxar kugu iloobay qorashtii haweenka waxaa tahay yasminay waxaa tahay waxaa tahay qafiiro yasmin waan ka deeqday qamun yadayga biisay qalbiga daweysan qaxar kugu iloobay qaxar kugu iloobay qorashtii haweenka waxaa tahay yasminay waxaa tahay waxaa tahay qafiiro
qacdiyan ku eegaba farxadii qabata adiga nolol qaybsi nafta waad u qalanta qadirkii kuma qurux kugumanaysto qaradaha adduunyada middiyaan ka qayba qadirkii kuma qurux kugumanaysto qaradaha adduunyada middiyaan ka qayba yasmin maan ka deeqday qabuunyadayga biisay qalbiga daweysay qaxar kugu iloobay qaxar kugu iloobay qurayshtii haweenka waxaa tahay yasminay waxaa tahay qafiiroo yasmin maan ka deeqday qabuunyadayga biisay qalbiga daweysay qaxar kugu iloobay qurayshtii haweenka waxaa tahay yasmiinay qafiiroon aad iyo aad barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta qaybihii hore ayaa daawanaysaan daawadayaal heesta qafiiroon ayaa ka baxda uu ku luuqeynaya sikiriya xasan bare ee salaandaxa barnaamijkeena su-aalaha aynu galeynaa sikiriya maxaad fanka ku jeclaad walaahubigayga waa ilaa yaraanteedaan jeclaa ilaa yaraantaada jeclaa waa garta sanadkee markay sitiray fanka ku biir wallaahi waqtigaasoo kuma oran karo sa waa muusiga un waa ku soo akhriyeystay sa ya si wanaagsan laakiin inaan muusig ku hayso dhowr sano ka hor laakiin si funkina labada lugood la galo oo heese ii soo baxaan oo fashiyaal duubo waxaa waaye sanadkan gudihiisa 2020-ka aad iyo aad marka inta badan yaa kugula taliyay inaad fankaagii hore usii ambaqaadid oo fanaan noqoto wallahi ani niyadeeda waxaan aad u jeclahay dadka niyad jawamihi sa dadaa la tashata ma jiraa marka oo ku garab siiyo gacan kaa qabto oo heesaha ay kugu horeeya inay soo baxaan xataa sababtwaqti aan iska roodi jira waa jiraa laakiin hadda dad garab fankiiga ka geysanayaa joogo sa tartan waxaa kamid noqday oo magaalada muqdisho ka socday sa tartankii dadka kusoo baxaan kamid noqday maasha allah stuudi yiraaro balanbaalis iyo dad badan iyo abwaaniin badan oo inta kusoo koobi karin sa marka heeskii kugu horeeya lagu sameeytay ahayd oo aday aa qaaday hees la yihaahdo dhoof jacayl aad iyo aad barnaamijkana qaybay ka taha soo ma yaa jeclaan lahayd marka inaad aa ku daysatid fan ahaan wallahi fanaaniinta hore oo dhan aad iyo aad kuwa aada u xiisaysad ma jirtaa oo taageertid oo heesooda dhegeysato aad iyo aad ay kuwa ka mid saalax qaasim maxamed nuur greeg sa iyo fanaaniin badan aad iyo meeqa fanaana heesahooda si ahaan codkaaga noogu qaadi kartaa wallahi dhowr hees hay hadda mid ka koowaad waxaan qaaday hees aad u jeclahay ay oo qaaday saciid mir xaydar fanaan la yihaahdo si wanaag hodaney adduunyada heefiyo dhibaatiyo wax naftaada heeliyo howli kama dhammaatee anigoona harada qabin meel haraca jiifsaday anigoona harada qabin meel haraca jiifsaday oonkaari haynba wayi kaa horkeeni intan hawu ka soo yidhi heryadii la sara kacay haabhaabatay kabaho mid haleeli waan habar qabe jacayl kuna ahaan halistii wadnahayo berki bualgaaday maxaa kula hagaagsan haatan kula hagaagsan waa tahay halilaa waxbaa ka dhacay codkaaga inay ka faa'iideysan doonaan rajaynayaa abaaniinta ee ereyada kuu sameey dhoof jecel aan soo qabanaya heestaadii kugu horeysay lagu sameeya lagu laxamay aad iyo aad marka ereyada yaa kuu sameey
أريد أحسن يا أبوان دائرة مقالة مقشو كنول اللي يرادو عبد القني قركة لحنك الفنان محمد بيبشي سيونك سي موزيكا مصطفى كرامة مصطفى كرامة كودو عطكنو عادي السلامة يا قولن عادي عطكنو عادي هاي كبوك شو عن سيد دقسه
waataa si dhaqsa ugu soo laabo heesi dhaf jacayl qaybihii dhexe ee barnaamijka fanka iyo suugaanta ayaan usii tilaabaynaa. Daawadayaasha telefishin qaranka ee nagala socday ee barnaamijka fanka iyo suugaanta aad daawanaysaan, heesahaaga ma jiraan heeso oo qiso dhab ah ama dadku u dhow ahaada kole adig kuma dhahayo ee qiso dhabaana weliba kusii dhimanta maadaama wiilaad u daayara hadda soo kora ay tahay, laakiin sheeke aad u taabanayso ee lagaaga sheekeeyo heestaasna marmarka qaar la murugootid. Nortiisana dhanaan qiso ahbo tan dhoof jacayl qofiroon qisooyin midab dhoof jacayl adiya labaana aan weliba aan ka warqabo saa laga sameeyey aad iyo aad waana lagaaga shakeeso ma waa laiga shakeeyey. Markii la yiraahdo heesahaaga dhankii u badan yahay calaacalka daadista calaacalka aad iyo calaacalka jacaylka saaxiib ma waa daadis weli maadan qaadin dhanka talantaaligana weli ma isku dayda gorjeena inshaalla adduu baraali karin haddii lagu dhaho talantaali fanaaniinta gabdhaha soomaalida la qaaday ayaa la qaadi lahayd ama jeclaan lahayd inaa wada heysta gabdhaha fanaaniinta gabdho badan oo talanta ayaa jiro saa markaas noqoto aad iyo aad midii ku suurtagasho aad iyo aad fanaanka soomaaliga hadba dhinacu ka heesaa banaadir ahaato ama may ha ahaato ama heesaha kaleeto caankay ku yihiin soomaalida adi dhankee jeclaan lahayd inaad keesto heesaha caadigan jeclaan maxaa tiri kuwa kale isku dhibantimiya laakiin haddii markaasi fanaan kolley meel walba inuu ka heeso lagu qasban yahay saa hadday yimaadaan waxaa dusha la saarana aad iyo aad midiida ayaa leedahay heesaaga kusii laabanaynaa dhanka muusigada inaga u badsan doona maadaama dhamaysaan soo qabanaya dhamays waxaa sameeyey abwaan la yiraa caadil hanad oo aada u daayar oo magaalada muqdisho ku nool aana ku salaamayo si wanaagsan laxanka alkhaliifa laxmista weyn oo isna ku nool baydhowo si wanaagsan muusigana waa xamaad alcasr xidiga muqdisho dawey si wanaagsan xamaada dawey fanaaniinta u baxsadeen kolley heesta dhammaysa idinkaaga dhex bixina sana dhaymiyo dawo hoyday dhaqmiya ilaaha
waa tahay qaybihii dambe barnaamijka fankii suugaanta ayaan u sii dhownahnay. Weli waxaan sii jeclaan lahayn maadaama tartan life ah ku soo baxday inaysaa codkaaga bilaa muusigada noo sii qaadid. Fanaan kale haddaan noo soo qabnaysid. Ballaarihii jacaylka igu faran adkaysto fikirigu abuure wax ma igu filan tahay inkastoo farganiyo filo dheer ku xiran tahay oo aadan furan karin annaka ma fuqi karo waxaa iga fajaciyay fahmadaydii lumiyay waxaa iga fajaciyay fahmadaydii lumiyay inaad furaarag noqotay anonkaaba filanaybaadilsiyaatartakusoomarkamidtaa gartay labada hees ugu dambeysaan ku weydiin doonaa kadibna barnaamijkan soo xiran doonaa. Maadaama wiil fanka aad u jecla haddana fankii heebadeydii ay kugu jirto waalidka sidee u arkayeen inaad finaan noqotid? walaa horta waalid wax caqabadaha kalama kulmin laakiin ma jecla oo reer fan maaha aad iyo aad waxaawey faamiladeed ana reer fan ahayn aniga unbaa ka heyso aad iyo aad marka qof ilaa oo yaanti xurub iska sameynaya aho laga warqabo waliga warqaba marka si wanaagsan marka waa lagu sii daye fasaxaada ilaa heerkee ayaa jeceshaa inaa fanka gaarto marka insha allah meesha ugu dambeysa laga gaaro hadduu ay baraali ka noqo hay gabagabada waxaan ooga tagaysaa talo iyo tusaale iyo guwaabin iyo waxaan ugu soo biiranaysid horta dhammaan ummadda soomaaliyeed waa salaama meel waa dimtacaleed iska joogaan fanka soomaaliyeed waa salaama qeybooda kala duwan fanaaniinta soomaaliya qeyb ma kala qaadqaadayo aad iyo aad tv ga qaranka soomaaliyeed mahad gaaraan u celinayaa xamdi aad baad umahadsantaa waqtigaa qaaliga sidoo kale sodhowjeega kaamilmaanada maamulka halownada tv aad baan u salaamayaa aad iyo aad salaanta reerkana ku darso maadaama salaanti bilaa hooyaday aad baan u salaamayaa gabagabada barnaamijka heesta waxaan oo ah sacdiyo sacdiyo ereyadii laxankii sameyn ereyada waxaa sameeyey dhal fanaan carafaad axmed nuur jango hobolka weynaawiilkiisii si wanaagsan laxanka farxaan guray yaraan saaxiibanahay muusiga abukareere waa gartay abukareere codkana waa adiga barnaamijkaas soo xiranayna guud ahaan barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkan uu marti ku ahaay sikriya xasan bare oo fanaan soomaaliyeed oo daayar ah naanaystiisana ay tahay salaan dahab barnaamijka fanka iyo suugaanta ayuu toddobaadkan marti ku ahaay soo saarista barnaamijkana waxaa gacan igala geysa cabdirsaaq goodax oo ka mid ah isna dhallinyarada magaalada muqdisho anigoo xamdi cabdullaahina waa idiin tabinayaa dhanka kaamiradana waxaa waay maamuslimo maamarya cali aayad sikriye cismaan abke waxaa u mahad celinayaa martida la socoto sikriye xasan mascuud xasan dhammaanteen oo isku duwan waxaan idin leenaana toddobaadka dambe ammaan allah iyo heesti sacdiyo
midu sawraaciyo qurux sumad wacan la siiyo xumo laga sifeeye sacdiyoy waxaa tahay midu sawraaciyo qurux sumad wacan la siiyo xumo laga sifeeye sadirkii kuumay ma haddu sugnaato san ku neefle oo idilada ugu sareeye sadirkii kuumay ma haddu sugnaato san ku neefle oo idilada ugu sareeye salka meeshaad dhigatana si nabada ugu raago salbar waa qayelo salbar waa qayelo salbar waa qayelo salka meeshaad dhigatana si nabada ugu raago salbar waa qayelo salbar waa qayelo salbar waa qayelo sacdiyo yaadaa degay sabab layda berkiyo sanbabada dushoode xubnahayga saaqee sinna kuguma daayo nafta kugu saasabayo waxaa tahay sadkayga sadirku isiiye sinna kuguma daayo nafta kugu saasabayo waxaa tahay sadkayga sadirku isiiye salka meeshaad dhigatana si nabada ugu raago salbar waa qayelo salbar waa qayelo salbar waa qayelo salka meeshaad dhigatana si nabada ugu raago salbar waa qayelo salbar waa qayelo salbar waa qayelo salka meeshaad dhigatana si nabada ugu raago salbar waa qayelo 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 salbar waa qayelo